حسن شيخ waxaan leeyahay halkan ka leeyahay laba daarood oo isdagaalsantii laba daarood jaanisa ku haysta dhulbahanto iyo mareexan jaanisa ku haysta waana awoodda kaliya oo isticmaali kartid Puntland iyo Jubbaland faanta marka waxaan leeyahay bismillah aragtida iga aad waxay tahay horta waddanka Soomaaliya ama guud ahaan ama gaar ahaanba inay halkaan laga magacaabo doorashada qabanqaabadeedii axmedoobana uu magacoodo waxay macnaha adduunka ku tahay ceeb Soomaalina waxay ku tahay ceeb waxayna muujinaysaa madaxda waddanka heerkay kala joogaan iyo qaabka u dhaqmayaan foolxumada kala joogta waxaa la rabay axmed madoobe hadduu wuxuu wado aysan dawladdu ku qanacsaneen waddanka ayadaa dawladka siday macnaha adduunku u aqoonsan yahay intuusan macnaha uusan asna ku dhawaaqin waxay ahayd inay xal ka gaarto laakiin ayadiina waa ku dhawaaqday asagina waa ku dhawaaqday adduunku marka wuxuu u arkayaa dad fawdo ah oo wasaq dhashay ah oo wax isqabsi ah iyo wax iscelin iyo wax kala dambeyn midna aan lahayn waxa weeye waxay noqonaysaa nin walba macnaha meeshiisa doorashaha ka qabsado haddii macnaha gobolka banaadir iyo koonfurtan ama intan dawladdu maamusho la dhaho doorasho qof iyo codaha laga qabto axmedoobana uu ku dhawaaqay doorashaan qabsanaa hadda nin walba waxaa waaye magaaladiisuu joogaa nin wax ka qaadaya male hadda axmed madoobe xasan sheekh maanta xamar wax ma kaga qaadi karo yah xasan sheekh maanta hadduu dhaho waxbaan ku darsanaa axmedoobе meeshiisuu ka soo qaylinaa un wax kale ma qaadi karo kanna meeshiisuu ka qaylin karaa wuxuu ka qaadi karaa male kismaayo iyo axmedoobe marka nin walba mininkiisuu joogaa bisad mininkeeda joogtana miciid libaaxay leedahay ma fahanta laakiin ceeb bay ku tahay adduunka xaggiisa ceeb bay ku tahay waxaa la rabay in macnaha waxaas laga fogaado oo xitaa dawladda Soomaaliya ceeb waxaa ku ah axmed madoobe oo wax ku dhawaaqay in ayadana wax ku dhawaaqo barbarkeeda waxaa la rabay arrinkaas intii xal laga gaarayo oo axmed madoobe la soo afjaraayo ama siyaasad ahaan ama awood ahaan ama dhaqaale ahaan la soo afjaraayo in waxaa la rabay ayadu u kaayso doorashada in ku dhawaaqayso oo hadhow markii wax soo saxdo oo kubadda soo salaxdo in waxaa la rabay ayadu ku dhawaaqdo alaabtii salaxan xasan sheekh waxaan leeyahay halkan ka leeyahay laba daarood oo isdagaalsantii laba daarood jaanisa ku haysta dhulbahanto iyo mareexan jaanisa ku haysta waana awoodda kaliya oo isticmaali kartid Puntland iyo Jubbaland faanta marka waxaan leeyahay waa inay reegado taageertaa kolley hadda laba wajiilaata haddeertaana isbedelaysaa oo axmedoobe xoogaa markaa isfahantiina u gambinaysaa reegado waxaan leeyahay reegado waxay jecel yihiin axmedoobe meesha inuu ka tago yah reegado waa inaad taageertaa waa inay axmedoobe ku taageertaa siday meesha aaga saari lahaayeen ayagaa kaaga filanba yah reegadaa kaaga filan axmedoobe ma fahanta dhankaan ay kaloo isku dhacsan tihiinoo Puntland hadda dhulbahantaa ka haysataaba marka waxaan leeyahay xasan sheekh haddaan siyaasad xumo qaadin jaanis wuu ku haystaa maanta waddanka uu horumar ku gaarsiiyo uu macnaha hadda waxaan socdo iyo dowladnimadan iyo qaabkan ay wax u wadaan ama adduunku u arko wuxuu samayn karaa horumar buu ka samayn karaa because hadda maanta muqdisho jooga asaga muqdisho cid ma ka daba hadli karto ma fahantaade siyaasadahan kale oo Soomaaliya ka jirana dee meel haddii kaa soo xirta meel kale kuu furan marka siyaasad xumo yay ku qaadin jaanis baa haysataa waxaa dhanna cadowga idinku farxaaya iska qabsigiinna waa farxadda cadowga Itoobiya iyo Kenya aad ay ugu farxayaan cadowga kaloo waddanka oo shisheeyaha aad ay ugu farxayaan shacabka Soomaaliyeedna macnaha arrinkaas bahadilay ku tahay